maareeyaha wakaaladda biyaha somaliland maxamed cali darow ayaa maanta horyimid xildhibaanada joogtada ee golaha guurtida somaliland isagoo faahfaahin dheeraada ka siiyey hab nidaameedka ay u socdaan qorshayaasha loo dejiyay in lagu guuleysto mashruuca biyo ballaadhinta ee caasimada hargeysa. Mashruucan biyo ballaadhinta oo ahaa mashruuc muddo dheer ay ku howlanaayeen islamarkaasina ay hawshiisa ku jireen khubro iyo hay-ado ay wada shaqayn leeyihin wakaaladda biyaha somaliland, golahan ayaa waxaa ka soo xadray wa golaha guurtida somaliland dhowr iyo toban xildhibaan oo ah xildhibaanada joogtada ah ee golaha guurtida somaliland, isagoo ay maxamed cali daarood maareeyaha wakaaladda biyahana ay weheliyeen injineerayo khubro ay wakaaladda kala shaqeeya sidii loo soo afmeeri lahaa mashruuca biyo ballaadhinta ee caasimada hargeysa. Xildhibaan siciid cabdilaahi oo ah guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha wakiilada somaliland ayaa ugu horreyn maareeyaha ku soo dhoweeyey golahaasi. Maxamed cali daarood maareeyaha wakaaladda biyaha somaliland ayaa soo dhoweyn ka bacdi waxa uu ku dheeraaday islamarkaas inuu gudagalay halka uu marayo mashruuca biyo ballaadhinta caasimada hargeysa marxaladii uu soo maray iyo qorshayaasha u dejisan, isagoo oo sheegay in maalinta ay soo saraan biyo dhan 200 oo mitir kuyubik oo u dhiganta 54 ilaa 50 foosto, islamarkaasina sheegay inay ka badiyeen biyihii awal ay soo saari jireen ilaa 54 oo foosto. Hadhow waxaan filanaa inay gaadho ilaa 200 oo mitir kuyubik, 200 oo mitir kuyubik. Marka midda ugu weyn waxaan yeelanaa infrastructure-kii biyaha dhammaystiran oo casri ah. Midda noo taallaan waxay noqonaysaa ballaadhintii biyaha dhowta leh. Infrastructure-ka horta waxa ugu waad waa infrastructure-kii biyuhuna meesha biyo fiican baa ku jira, geedeeble iyo aagiisaba biyo wanaagsan baa ku jira. Marka in lasii ballaadhiyoon ceelasha oo government system-ka lagu soo xidho taasna waa ta ugu yar, laakiin infrastructure-kii dhammaystirnaa ee lahaa dee nidaamkii biyo soo saarka oo dhan bayinkii magaalada gudaheeda. Magaalada dibaddeeda waa mashruuca imika qaybta pipe-ku ama dhuumihii biyaha soo qaadayay ay gebagabada ku dhowdahay 600 mitir ilaa 700 mitir wax u dhexeeya dhiban maanta. Halka shaqadii kale adkayd ee chamberskii halkii biyaha laga controlo engineer-ka inaan faahfaahin doone ay dhammaantood gebagaboobeen. Amba waxa 72 mahay in laba mid baa harsan maanta oo la bilaabin soo far 72 ka xabe sagbadii waaweynaa ee beebka laga controlo yenba. Mitir laqoday laba wakil. Wan mitir xiisa wax ka yarba isameyni. Waan dhagax. Wadankiina wakhtiina lama ogoladee wixii explosiveska la oran jiray. Ee shaqada fududeynaya qaraxyadii oo cunaqabateyntii hubka jirtay saarnayd Soomaaliland iyo Soomaaliya marka UN-tu ma aqbalayso maamulka shaqadana waxa gacanta ku haysa UN-ta ku haysa inaku dowlad ahaan waxaanu leenahay in dabagalka ayaynu la hubinaa iyaga ka warhaynta cidda maamusha mashruuca waa UN Habitat. UN Habitat cidda ay xil saaratay hubinta tayada mashruucu waa shirkad Jarmal oo loo yaqaano Fitchner Water and Transportation. Cidda qandaraaska haysata waa shirkad Itoobiyaan oo loo yaqaano Awash oo kula jirta heshiis waxa loo yaqaano consortium ama iskaashi shirkad Faransiis oo loo yaqaano Felges Mazon. Wixii soo haray waxa haysta shirkad reer Soomaaliland oo qaybta dhismayaasha nidii sheegay ah. Marka waad qiyaasi kartaan Hargeysa gudaheeda oo yaani Hargeysa oo dhan oo la dhigayo beeb iyo kii waaweynaa kii yaryaraa barkado cusub la qodayo inoo garanayna arrimaha dhulkuna kaabad yaraa la dumiyaaba si xasaasi u tahay ama diirkii yaraa la jiidaaba sida hawlihiisa yacni aada uga dharagsan iyo qaabka ay yahay maxaa nidaamkaas u yahay. Marka qorshihiisu waa muddo 3 sano ah waxaanuna aada ugu rajaynaynaa mashruucaasi inuu isagu noqdo yacni mid si weyn u taabagala insha allah. Injineer Maxamed Faarax oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee hay-adda UN Habitat iyo khubaro kale oo ka shaqeysa wakaaladda biyaha ayaa waxay soo bandhigeen qaamuus muujinaya habka biyo gelinta ee caasimada Hargeysa. Ku darnay markaasi biyaha loo soo kordhiyay 3 ceel oo cusub ayaan halkaa hore hadli ka sameynay oo runtii aad u wanaagsan. Eriyadan shaqala la yidhaaho iyada lafteeda waxaanu ka qolnay ceel, ceelka baanu ka qolnay Tijaaba, ceelkaasi isaga kaba sii wanaagsan eriyada la yidhaaha Gedeble. Marka waxay ku tusaysaa eriyadaasi inay runtii biyo wanaagsan halkaa ay ku jiraan. Intaa ka bacdi ayaa xildhibaanadii ka soo xadray golahaasi waxay su-aaladan dooriya dushay ka huuyeen maareeyaha wakaaladda biyaha Soomaaliland Maxamed Cali Darow, isagoo maareeyuhu isla goobtaasi mid mid uga jawaabay waxayna su-aalaha iyo jawaabo u dhaceen sida tan. Waxaad kordhisay lacagtii biyaha. Tan ugu dambeeyay waddanka qiimaha shilinkeenu hoos buu dhacay, hoos u dhac ballaadhan ayaa ku yimid qiimaha shilinka ama lacagta Soomaaliland marka la barbar dhigayo dollarka. Waxaa taa weheliyey qiimihii shidaalka oo isaguna kor u socday. 2 sano ka hor waxaa laga yaa foostada waxay ahayd dhowr iyo sagaashan 2 sano xitaa ma dhammaan sirmaan December 2016 dhowr iyo sagaashan baa ahayd 4.92 dollar, maantana 104 ka cagta saartay. Marka maxaanu kordhinay foostadii biyaha? Waxaanu ku kordhinay ku shilin
فوسيد بيا كون كسال بقول هاي ذو حنقطة لا بكون يستقال بقول أشلين هدول كا حافظة كي الله أما مهردة حافظة كي الله وين تينا بين لاضي أن هدول كبيو هلاي صدق لا بقول حافظة ذو حيل هينا يستقال قاطي أسكرين لكن حب أنا وكالة دون مركز شغلة وأنا أشيسو أو نيمكن أحسدها ولا ألكينا يتلابك قاطو دينا أنا كنا دينا أنا شغيسان أوف كورس مشكلة وين أمحي مركز شرعي الشقية شن حل ما بقول من مدحك وقويني غرفين يرغروغيد بدن كبعد أيا كنا نكن وحا ونقضى مثل كل ما ذا إس أفكرد وخضر إسماعيل محمد خضر نبال مقبهية عالمي بدن عستون فور تي في مقالة حرقيزا